hawlka horumarineed ee wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubaland waxaa ka mid ah in la dhiirigeliyo beeraleyda si wax soo saarkooda sare loogu qaado loona helo cunno ku filan oo ay kaga maarmi karaan hay'adaha gargaarka. Haddaba Soomaaliya gaar ahaan Jubaland ayaa leh dhul beereed aad u ballaaran, haddana waxaa la sheegayaa inuu aad u yaryahay dalagga kasoo go'o beeraha gobolka. Su'aashu waxay tahay sidee loo horumarin karaa wax soo saarka beeraha Jubaland? Maxayse yihiin caqabadaha heysta beeraleyda xaalku samuxu noqon karaa? Mudane Geelle Baxmed Aadan oo ah wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa sheegay in wasaaraddiisu hadda ay waddo qorshe cusub oo lagu horumarinayo beeraleyda iyo wax soo saarka dhulka. Qorshaha wasaaradda beeraha oo aan rabno in guud ahaan dadka Soomaalida, qaasatan reer Jubaland, qorshihii ay baahida ugu bixi lahaayeen in qaxooti laga soo raro dhacaadka Kismaayo la dejiyo oo ay deeq ku sugaan inaan ka gudubnaa loo qorshaysa. Sahmaan samaynay, dhul baan calaamaynay, waxaan qorshaha noogu jira in dadka ritaaneyska ah dhammaan la dejiyo webiyada iyo xeebaha in loo qeyb qolada ay kalluumaysato noqdaan, qolada ay beeraley noqdaan. Wasaaradda beeraha qorshaheeda waxaa ku jirta dadka Soomaalida ee reer Jubaland inayna deeq ku tiirsanaanin ee ay ku tiirsanaadaan dalkooda inay wax kala soo baxaan. Dalkeennu waa gaawan yahay. Shacabkii dalkan lahaa ee deganaa wuu ka guuray, wuu bannaan yahay. Wasaaradda beeraha waxaa u qorshaysan brojectyadii dalka lahaa in la soo celiyo. Marerii brojekt la soo celiyo, Magaanbow la soo celiyo, Bandar Salaame la soo celiyo, Faroole la soo celiyo, Soomaali Fruud iyo Soomaali Taa iyo wixii shirkaad ahaa oo jiro dhan in la soo celiyo. Dhulkii dadkaasoo idan ay ku noolaayeen ee shirkaadkaasoo dhan ay ka shaqaynayeen maanta waa cidla. Dad ma joog. Haddaad martaan wadada ama dadka ka yimaad wareysataan, dhulku waa ballayn. Beerigu waa cidla. Dadkeena inuu dhacaadka Kismaayo ku darxumoodo, ku dhibaatoodo, walbahaar badan bay lagu haystaa. Inkastoo wasiirku uu sheegay qorshe fiican oo wax looga qabanayo caqabadaha heysta beeraleyda Jubaland, haddana marka la eego barwaaqada dalka iyo roobabka da'ay, ma ahan kuwa beeraha Soomaaliya wax soo saarkooda gaarsiinaya meeshii laga filayey. Waxaa sidoo kale xusid mudan ammaanka guud ee dalka oo ah mid saameyn ku yeeshay wax soo saarka iyo dadkii wax soo saarka ka shaqeyn lahaa oo magaalada soo galay isla markaasna aan dib ugu laaban miyiga. Cabdullaahi Xuseen Kilas, Telefishinka Caalamiga Aerial, Kismaayo.